horta wan sano kadib dhinacaan isweydino dhawaa la soo cusboonaaday waa ka xumahay laakiin alxamdulilah ku khawatihii khadir alla waa loo qaybsadaa alyiri taas jawaabteed waxaan kaa leeyahay baar jasuur ka wargeey dilmi khayaana ku daab damac haweeni ku biiri marti digloo ku casuun dibcadda doora la jiifi waa culays culays la dul saaray hor yaan loo durkin waaye dib yaan loo noqon waaye lugaha oo dabran leh alla darandooriya waaye isdabir fiyu jirmayaa dadka dhexgal adeegamayaa dawirsi tujaarad miyaa igo soo wardoon waxsiisma miyaa ganacsigan damaanada waaye noloshaan isdulsaarka adeegaan isku duubkoo baaqiga dib loo celinayna sair bararka iyo kunka duugi sida loo dhex dabaasta waa dabaacad naqaan duruufaana bareene dadka yaan la wareerin diinley yaan laisku sheegin labjaban yaan laisku duugin masaandilney yaan geed laisku saarin damac yaan la tixraacin ee daacad alloo la yimaado dalkii iyo dadkii loo wada dhaartay mar alla ha loogu adeego maalmahan guuxa dadweyne diinadda waxaa lagu saaray duqoodu waa isfahmeen dowladdaa markii horeysay dalka dhahays ku kulmayso degmada bay ku shiraysa inkastoo wixii laisku diiday oo kala durugsanaanta abuurtay in dib loo heshiiyo xalka madambeena la gaaro lagama sugin dadaal iyo deeq maaliyadeed dadweynaha heshiiska bilaawa durba waa ayiideen waayididiila wanaagsan anna waa ku duceeyey walaakiin digniinta abwaanka iyo afeefaa dabataale dadaalkii la sameeyey yuu noqon dhaan dabagaale dibidhal iyo kadareey dalka yuu u horseedin dib yaan loo heshelaynin bacdamaa marar dhowr ah boogihii la daweeyey dib ay kasoo fashfasheen laabuddan waxaan la wareenin dowladda inaan run u sheegno oo maslaxadeenna difaacno taas waa danteena bikaawus daraad wax laysku khilaafay oo sharay dib loogu heshiiyey maanta in laysku dagaalo horaynoo baadileen wax dhisoo dumiyow dawaacaddii shalay waaye dadka yaan la wareerin diinle yaan laisku sheegin lafjaban yaan laisku duugin masaandilne yaan geed laisku saarin damac yaan la tixraacin ee daacad aa loola yimaado dalkii iyo dadkii loo wada dhaartay daracalla ha loogu adeego daf iyo irig dagaal iyo foodo deganaasha la'aan kala afkaar duwanaan ku dayn maayo iday iyo dowladnimaa kala dheer in xil duudka la saarto alla dartiis lagu dhaarto dalka iyo dadkoon waxba dheefin isdacaayadeen la bilaabo hawada layska duqeeyo caro darteed laba meel loo kala sii deganaado dusha layska salaamo oo dowladna laysla ahaado caqliga dadkaan aqbaleenin kii damiir leho wax yaqaana kama daadegi doontee isdibir fiyu jarmiyaa dadka dhexgal adeega